وزير كوحيين كوزارة عافيمات كدولة قبلية كقل مدوك دكتور محمود أحمد محمد الشينو أي وهليين هول وذانا كتسن وزارة عافيمات كدولة قبلية كقل مدوك إيا مامل كقبل كمدوك أياسي رسمية قال كعيا أغفري توابر لغو برر يو إلا لنتا عافيمات كعرورتا إيا حانو لدى كدعا كاس أيسكا كاشان يانتا بقلين تيسا وزارة عافيمات كدولة فدرالك الصوماليا دولة قبلية كقل مدوك إيا هيدا يوريسيفة فريتانكا تبابركان ايا وحا وغرينكا هاللي مدحا عافيماتكا قويسكا اي وزارة عافيماتكا دولد قبلتكا قلم دو ديتور مصعب حسن موسى وحاونا فافاينكا بحيي اهمية دو تبابركان الي هاي ايا باهيها اللو قبو وحي فافاهن اها يكو ساب سناترين كان نوحا هوري نوسي اي مدحا برغرام كان ديتور مغان رونتي وحان روائنا كودر وحي انكبران اي wixii aan filaynay expectation keenna aha iyo wixii markii la qabtay training kan face-kiisa koowaad aan soo baranay dhabtii wax waxa ahayd dadkii qaateen ay aad uga mahadceliyeen anaga oo goob joog ka ahayn oo la joognayna aan la tacajabnay juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen macallimiintan si ay knowledge ka u tala safar gareeyaan waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad noqotaan dad u diyaarsan inay wax ka faa'iideystaan macallimiinta wax kala haraan waqtiga ay noo joogi doonaan aad ay u kooban tahay fursadaan oo kale in la helo ay soo laalaabatana ayadana aad ay u yar tahay oo guideline-kan dalka oo dhan la rabaa in la gaarsiiyo soo macallimiintiisana waa kooban yihiin gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug ee dhanka horumarka samafalka iyo mashaariicda editor bedel shiqliban ayaa isna kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkan inay tababarkani ka faa'iideystaan waxaan codsi u ahay sida ay wasaaraddu sheegtay dhammaan mas-uuliyiinta iyo macallimiintaba in maanta xaaladdaas taagan hadda gobolka ka taagan mudug oo aan marayno heer waxa waaye meelihii ugu liitay soomaaliya aan ka hoosayno waxaan rabnaa in maanta waa meeshii waxa weeyaan ka qaadan lahayn shidaalka tababarkan oo socon doona muddo 7 isha ah isla markaana ay ka qayb galayaan howlwadeenno caafimaad oo ka socda xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada fara badan oo ku yaala gobolka mudug ayaa waxa si rasmi ah u furay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka galmudug dr maxamuud axmed maxamed ashiino isagoo la sheegay in wasaaradda caafimaadka galmudug ay markasta dadaalayso arrimaha fayadhowrka caafimaadka bulshada iyo aqoonta xilwadeena caafimaad ee ka shaqeeya guud ahaan galmuduga isagoo uga mahadceliyay tababarinta tababarkani wasaaradda caafimaadka federaalka soomaaliya iyo hay'adda UNICEF oo ka wasaaradda aan ka caawinayay wasaaraddu runtii marka tababarku dhamaado kormeer ayay soo sameynaysaa oo ay fiirinaysaa si ay u dabaqdeen aqoonti meeshaan ka qaadatay runtii ma ahan in la fiiriyo wax yar oo la helayo laakiin waa in aqoon ahaan loo dabaqaa waxaa kaloo macallimiinta dowladda federaalka socda oo trainingka fududeeyay noo sheegay boqolkiiba soddon in aqoonta trainingka laga helay laakiin boqolkiiba toddobaad ee cilmiga adinkoodu ka jiro oo laga shaqaysiinayo maskaxdiina waa refreshment training waay wasaarad ahaan waa naga go'antay inaan tababarada noocaan oo kale aan soo celino waxaa muhiima in adinkuna ka faa'iidaystaan cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo